مسؤولين كتيرسان حزبك ودن يو هوغامينا يو قدوميا حزبك سيه قبل كسناك محمد جامع حسن دادي ايا وحي حفيسيو عصوب كفرين ديك مدى علبو استقاشن كيلومتر جهد باريكا حكتا مغالا دا عير جابو هالكاسيو مركي اي غارينو حبنها او هوغامينا يو قدوميو سيوين لوغو سودوي يي وحنا مناسبة دي فريتان كا حفيسيو دا عصوب حزبك ودن هالكاسي كفرتاي او لغو قبتاي قدها مغالا دا علبو مناسبة دو دي كسو قيب غلاي مدح دغامي kawaayelka wax garadka haweenka dhalinyarada iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee deegaanka Ceelbu waxana ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay masuuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga wadani ee degmada Ceelbu Cali Ahmed Ciise iyo Hussein Haaji Yusuf Indadero gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Daade iyo xubnihiisa waxaan leenahay ku soo dhawaada degmada Ceelbu oo ah wadani oo aad aragtaan sida ay idin soo dhaweysay oo bulshadu idinku diyaar tahay maalinta la gelayo codka baynu farteena ku aarsan karnaa sadexdii sadex cudur bayna daweynaya xisbiga wadani oo uu kulmiye galiyay dadka waxa iyaguna halkaasii ka hadlay xubno isugu jira hawlwadeenada kale ee xisbigaasi u jooga deegaanka Ceelbu madax dhaqameed waayeel wax garad haween iyo dhalinyaro kuwaasi oo dhamaantood si isku mid ah u soo dhaweeyay xisbiga wadani iyagoo halkaasina ka sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin codkoodana siin doonaan xisbiga wadani xisbiga wadani waxa ay reer Ceelbu way soo dhaweynayaan wayna taageersan yihiin codkoodana waa la diyaar إن شاء الله واحد كلا كل مدونتان واحد كفرحدان إيقونا واحد إذن كرتشين إيان واحد أي كفرحان لكن ربطان كورا أي إليه وحي يلي حسين ما نين بينو عرسين ما نتفرتين ما نتاسان ديار لنا هاي إنان إذن نقام مغنان وحي ألو بهاي أنو قدنو دي إذن كرا واحد الله دردار مين دردار كاسو وانا ووحي أنا قدنا نو قبطان وحان إذن لانا هاي أنا بوحان ونا هاي وداني وداني ما قرسي يا ريا إنا ما قرسي يا ريا واسنا ويا حالة يدو هل كاسي مريسا عدكم هو أنا يا فرطة يلا حتى إنا قبطو أنا قويدين عضينا هنا ويدين ديارة ورقي يضمر أنو يرقي وين مستعدين هاي وحالو بحن هاي دقمو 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 waxyaabaha uu kulmiye Ceelbu oo ah degmooyinka ugu weyn gobolka Baran uu dib ugu dhigay waxa kamid ah magaalooyinka yar yar Ceelbu ayuu waxa u magacaabaa ee gobol iska badaa degmo Ceelbuna waxa looga waayay intaa uu haystay inuu u magacaabo degmo marka waxaanu ka rabnaa xuquuqdii ay lahayd magaalada Ceelbu inay ka hesho xisbiga wadani annagoo wax kasta oo xisbiga wadani nooga soo baahdo diyaar u lahaa intaasi kadibna waxaa halkaasii hadalka isaga kala dambeeyay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag ee xisbiga wadani Jaamac Muuse Gabay gudoomiyaha guddida khilaafaadka xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Cismaan Cali Cabdi Cadaani iyo gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daday waxayna yiraahdeen kulmiye labadaasa naftii sii maraysa qiiqdii baa ku sii jirta waayse sii bii raacinayna rasmigu waxa weeyaan waa farteenna inuu maanta ku ceelbaxayna waxaa laynaga rabaa reer Ceelbu wadani in loogu codeeyo oo aynu farteena doorka ku aasano inana waxaynu u baahannaa aynu helo Ceelbu anigu geel baan ku raacay waa magaalada lagu xanto oo la yidhaahdo waa magaaladii madaxtooyada iyo boqortooyada inaysaa noo soo dhaweynayaan horta marka horeysana waanu garanaynay haddaanuna xisbiga wadani insha allah waanu soo bixi doonaa waxaanuna ku soo bixi doonaa codkiina idina waxaanu idinku ballan qaadaynaa Ceelbu inay noqoto degmo codeed oo golo degaan yeelata annaga maanta nimi marka labaad waxaanu ku ballan qaaday inaanu ciro halka idinku keenno oo aad afkiina kula hadashaan asi kastaba haatee mas-uuliyiinta xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu muujinayo awoodda xisbigaasi ku leeyahay gobolka Sanaag ka waday deegaanada kala duwan ee gobolkaasi koobsado Cabdiraxmaan Axmed Ilsaristar TV magaalada Ceergaabo